markii hore mayba sarraxaad gudnay gubyaasa ujeedada tiita kooyowka baydhabo iyo adabuuli xildhibaanadii kale ee baarlamaanka federaalka oo ku sugnayn magaalada baydhabo. bismillaahi raxmaani raxiim kullu caam waantum khayr. horta safarkay ulajeedadiisu lahay tahay in bulshadan kudhaladi iidi la iidaysaday oo baydhabo ki la iidaysaday tan lamaadna ulajeedadii lahay tahay sanad guuridii 20aad oo may la raayay oo arare siisan ku warqabtaan 20 sano waa ka wadaan unii golaha qoyaanada koonfurta soomaaliya koonfurta soomaaliya iyo may la raayda oo arare ka jara jaray oo mas-uuliyiina xafladdaasna in unu ku qabanno maalintii berita oo esay dalsay siisan ku warqabtaan waa maalintii arare waay arareedana waa ururkii walisku reebowka reewunkahay ee dadkii 61 xildhibaan sheeniyahaya siisan ku warqabtaan unu dowladdii siyaad bare hal wasiira ka la hadli jarnay xildhibaan xataa ma ka la hadli jarnay may la raay laakiin xildhibaannimo oo 61 xildhibaan oo dowlad dhexe soomaaliya ka jarta wala sheenay arare sheentay wala lafadaayay in may la raay dhammaan mas-uul dadka xildhibaanada ee oha gujeeda koonfurta soomaaliya oo siiba koonfur galbeedna gujeeda in loo kooyan kula qayb qaadan hayti insha allah horta ulajeedaday lamadaas ulajeedu hayti in ana dadkay la iidaysada tan lamaadna may la raayi xuskaa sanad guuridaas oo awal may la raayi aqoyaanadii koonfurta soomaaliya iyo xildhibaan guurow iyo may la raayi dadgaare un abaabuli jarni in may la raayi haddana abaabulkii ku guulaysani maalinta beriteen walqobade ulajeedada anin kuway taaso gartay xildhibaan idris cabdiqtar raxaweyn may ballata aha dhowr iyo intaas oo xildhibaan may ballata wasiiro tir badan sida muuqata dhaqdhaqaaqaas aada iyo mayba wadaan aha xubno oo kumid ee aqoon-yahanadii koonfurta soomaaliya ayo kumid ayiin fawzi cabdinuur iyo brofesor karaay oonay mas-uuliyiintii kale ee haku jeedii deegaanada koonfur galbeed mayna haku qayb gal waayeen xuskaasay diyaar garowga sankeyga sawadaan sidaad ku warqabta wala waaya qof walba horta wala waaya waa walaa yuus awoodus intii suu bii karuu anna may la raay haddaa noo dadne may la raay wala in ku sheegan laakiin unu la fadaane ulajeedadan oo un qabado in xusko in taariikh la reebo la fadee sidaad ku warqabta dhulkun walaha maray wajiib badan aha mari laa ku bilaawo burburkii siyaad bara dhowr jeera dadkun laha ku duuli marba shaatigoo lahayn qaar qaay sagaal ninkii siisan ku warqabta dagaalko ilaa luuq la seeday wala waaya shaati wala laha nin qaar alitixaad hay mar wala laha nin qaaday shaato oo s n f tii may la raay abaartii sagaalunkii ilaa sagaaliyo 1992 bay olympiyay madiinatulmowt waa markii ninka badanay 300,000 qofna dhimatiyo dadkii walal may la raay bakaarogyo laku dhacay walal ku dhacay may la raay xoologyo laku dhacay walal la raay dadkun xabad may ka dhamaayo karo hantidana hay ku gubay may la raay gaalay loodi erinkana hay ku dhamaayo sidee dadka ka dhamaadeen tan saddexaad wala hayta xilligii salbalaar ahayti walaa ka duuli iyo oo may la raay magac salbalaar ee la wadada dowladda ee la wadaya dadkii lagu maaday markaasa dadkii ka hen lama jeera la kahay xilligii oo s n f t s d m hayti haddana may la raay xilligii salbalaar arare kati kabacdi haddana wala laha nin qaadaday shaato oo shabaaba laha nin qaadadi un oo may la raay salbalaar ku qobsani hub eed in fara badan oo ineska jar tumaneri zuyaal ee tarantasatiyaal eh may la raay dhashiigyaal oo tiro badan walaal hub oo kumaankun una ku qobani shaati haddana wala laha nin qaadaday shaati diimeed ee dad reewun eh horkahay oo reewun eh lan walba may la raay tuuligii liinka saaray hubkii haddana la noqdhiki wala la raay diinta liin dagaalme hubkii hadda kan oo may la raay afgooyi ilaa ceelasha dhatee la kahaysa ilaa waluwen la kahaysa oo dadka may la raay qabiil han shaatigii laha nin qaadi diimeed me wal bedelay qabiila hubkii si dadba hubkii una dadkii ku qabsanay salbalaar salbalaartii ha ka nagaday walaa waaye may la raay markasta dhibaatooyinkaas unanay dhioyan dad oo una noomid ah iyo laha nin adeegsade shaato kaloo lahan geliye may la raay dadkun hubku dhigisa laku suu biya hantidii oo la dhacee dhibaatooyinkaasa jira si una taariikhdaas unku sheekayn una wala waaya dad dogowni laakiin in wala fadaane dee una reebo tan kale may la raay si aad ku warqabtay dhulkii litu gobol haay may la raay intii la hajajaraya sidi gobol lakin kuwaali sidiidii kale aada mao ku taliyo dadka ka tarta mooy hadda hal qof reeu ma ka jara anoo daraad eri musharaxa aha dadka intuunu weeli wal kulana iyo tusoy dhulkaas walkoo qaaday sidiidaas gobol oo jubooyinka limbisidi wala waaya sisan ka warqabtaan lacaga laka qaadi dakaas wal kale may ka qaadin dad mas-uuliyiin eh una noomid eh xildhibaanne eh oo haano hore dhimadan in haano kale may la raay iyo may la raay baasin tilasi iyo jubbaland iyo lingooyin kursada kaleeta male askartaa hataa intii hubkii laka dhikiya may la raayo dad kaloo miili haysan marka wala fadaane taariikh la reeba
ولجيدين تاسو ما دنكل انه كلنا ما له انه قرشك بيوي او حفله ذكريكي لان دياس برين منو بيوي لان كلا او منو بيوي سي ميل راي تاريخ اصلي قال دتك انت فهم ما فايل مر بشات لها ني قال شاتي ان قدام بو او خبك دغسني سوبي قبيل كلي انك ودال توميش عبد بالله قال ما قاعد دي ميدل لها ني قال لان او قبيل كي يهر قهاي الشباب مغادي ما معنا لك قال دي دين اللي انت قال ميل انت دين هو كي والقال لي قبل الله دخل جاي قال مدغل جاي تحمر اللي جاي غلطان ما كجار دتك وليو هايسدان ما له تنقد جدك لك ديبو او بلانتن لك قفصوي والكاست لو سوبيو هدكو اباب اللي قالوا ودنك اللي خريو مركان ولا واي دتك انتو نفهسين انه دغوني لكن دتك انت كان لفدا ولا واي دريره هدي روبتو وقتها ما دام ان ديباتوين فربدان هذا شاكتي لين جيسي دتك انت قاو ان كوفرتو دركه سوماليا een sidee leey ku gudubay mayna sababay in markasta maadaama Soomaali qoomiyad badan iyo kanoorin in markasta dhibaato kale ka dheeda may sababay sidee ku gudubay wala sababay minnuma inta la soo biyo in macnaha qof aad difaac lama lamay la raay qabiilnimada la kubaha wa lan may la raay darad um lahan in adeeg sidi may la raay hubku noo dhiki in aad hada taageerto ma may la raay lan qabiilku inta aad ka difaacda maamul may la raay ka difaac lama ميلو مرة اللي مباهية سلها هاي نجا اللي تاس قبل إن دفاع ميل هاي أباب الوين لقلا ميل هاي سيسن كور قبطان أدون كان ميل هاي شرع جر لهم ديجان جي لكوه كور ماله ديجان كان هدول هاي سدو لول كل اللي هاي سدو إن كبدن اللي تو قبلو تول تول إن بدو بس ماله إنت هذا لو كبد أو دين مسيا دو كور لا توم ولا وا قرا حلك إن ديجان الشباب مركز يور روت أدون ميل هاي ديجان كان كبدن ده sawtan wala waaye dadkii deegaanka ku kiirin dad kale qabiil kale ee meel roo ha ku taq dawladdi naftirtay ma dawlad oo meel raay wadankan difaacdo oo dib hayngada amniga Soomaali dhan maray waa dawladdi naftirtay masuuliyintee madaxa ka jira meel raay qabiil waa sidoo kale kaptan hoggaanka ciidamada 27 hoggaan waa halogaan ka jira sidoo kale kaptan 27 generalada dilaasi hal qof ka jira safiiridii dadkii dibadda jeeray war hanaga inta la sheenay 27 oo kala hayn 27 qof kala la tubadeen markan wala waa wala dareema si xukuumadii loo kala dagaalmooy gudii calooladii warka jeeray unigiinu may la raay qabiila difaacan yah taas walaas intii lagu baa wala la faday wadanka galanta may tahay un ninka xisaabtantay hadii xilbanaadii un federaalka in kulli everywhere waa lan walba wala waa dawladdiin wala nagatay dawlad may la raay corruption ga nagaati marka wala la faday in dadka dibada iyo dadka aqliga saleemka ee dadku wadan karo dadka wadankan sheegay haddii wala la qiyaabo haddii doorasho oo dhidid 2020 ka dulbu ma haysanabo wala la qiyaabo tumo xilba antu nahal barkay deegan ala degmo la galay dilkeer wala la kinyaal ilaahay wuxuu ma la deeganka dadka loo sheegdo taadkin ku dhaw ceelban way may la raay intana salag lo may la raay dadka loo sheegdo saako u dulkaas dadka loo sheegdo yirku tan ama saado qasax oo manadada aagan al birda la dhaafto la kale wara deegaanka ay soo gashay la kale waana dadka degan kreeyoonku wala la faday in la hanaga liti gobol wala la faday minnimo lumuji wadanki difaac in baahin wala waa dad cilmi leh oo aqoon leh oo expert Niger mayna raay xiriir dibadeed la soo bii karo dadka lagu dhaadacsii karo dowladaha qaar beesh caalamka lagu dhaadacsii karo dadka kaliya ee la duuli dadku barke qeyraadkii ka badan Soomaaliya inta ka jar wadin ku yimid meel raay konfur galbeed waa wabiga guwin meel raay la moobo maras uno wadanka qeyraadka la kale shidaalka la kale oo lintarta mooy kan waa marka wadankii ba hadii aad qof ka dhigis dadka la fasuubi adiga inu banaankaas ku qeyli niman go meel raay facebookida ka aaytuma walba insha Allah gaayn wadankan wali join coin meel raay dadka ay lumar habaabinay umadan walaa in baahanta badbaado ilaahay badbaadi kor meel raay laakin walaa in baahanta in niskooy aqli saleema la suubi meel raay qoyanada hadii san aragaasan labaatu iyo todobada sodonkan san walaa qurux jooga ka shaqeeyay umadii leen shaqeeyay xafiiskan iyo beesad isku dhiibay may la raay beesad iyo may la raay umadu may la raay shirjira in qabada dadka abaabulaya aqoonta la aruuriyay dadkii may la raay masaakiinta dadkii oo may la raay waalnay miljeen dadkii kale heegan ka teegan oo aniga la shaqeeyay dadku mahay markan dadku shireere walaa iyo aragga dadka kale aragwaan ma markan walaa la faday haddii lixdii koox xilibaan hal qof xilibaan dumaro turki iyo ay idinku gaaray wal isku baahay abu dabeel isku baahay aanu keen isku baahay baydo meeka saaran ee kale baydo xaaladii abaar waa abay raatay wal shaqeey majar wal meel raay oo shal dareer way malle deegaankii meel raay baydo way xamar shal hirinyi umadii walaal leen suubsaday 20 shirkadood oo diyaarade
بقول بقول دولار لانك هرجيسي انجيل بقول دولار لانك بيدول باتن دقيق انجيل انه بقول دولار واي لعقتنا دا تقول كو ارون سدوي امدون ولا انباهنتا بدبادين باهنتا ولا فضانة ان ميلة راي ارنتاس لين دقالما من نمال سوقي اللي بعد السؤال لانك دبيتا ان ما دام القرشيه اني بريتو ان مقالنا بيدابية كلي حسكي ان سنة قرد اللبعتناد ار ار een may oo markan een ajanda ee meelasay isan ka baa ka doontaan oo qodobay isan shir meelasay een isan munaasabadaas oo qodob doontaan ee wala qodobalaan isan war qabta arare wa raween resistance aan urur wala squa isku reebo ku hay umadan meel raay lanki dib ururki difaac yahay markan taariikh nololeedki arare ee dadkii ka dhimidi is sababta arare li haasasi in wala ka kalifi macnaa barnaamijka safalan inta ku hadal oo in sheegna dadka oo in ogaayn oo gadaal la meel la raaxiligi RRB walaalka dambuu dhaladay si meel la raay taariikhdaas in ogaadaan wala fadaanay dhalinyarahan ila hariirti buuga suubiyo ay hadii hanu deeran baray buug taariikhdi RRB ku sheekayo macnaha in la qaybi xataa wala fadaanay aqoonyahanadana taariikhdu wala ku haayaan meel la raay dadkii RRB ku qayb gal yahayeen dadkii masuuliyiin RRB haayaan in baray lug ku hadla taariikhdaas RRB sababtu wala waaye xurriyad sidaad ku warqabto meel la raay RRB markii dhisanaytay soomaalida intay isku kaytay inta dowladnimadii la ka dhisay yaa macnaha meeli kaliya ee wala haytay meel la raay maamul goboleedkii in ku horeey yahay oo koonfur galbeed la dhawaaqay inta dadka duduminu wal kasee wala waaye dad shaati meel la raay oo un awoodin oo unil dhaladii oo shaati kale lahayn geliya mar walbaba khilaafkaas i walaaga suubiya marka haddii dadkii oo ku dhigis lagu suubi oo meel raay ganacsiin haysan oo meel raay xaaladun ka jir deegan deegan gudubo in lahayn bilaantan la kufsadooy meel raay wala fadaane uno adeegsadaan maamulku meel ka jir in meel raay umadan la difaaco